hooyagaasirooy ku xanuunsanayeen afar caruura oo ay dhashay oo hore u sii daayay telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV ayaa waxaa maanta la soo gaarsiiyey deeq lacaga oo laga soo ururiyey muxsiniin kala joogta daafaha dunida. waxaana halkaasi ka hadlay sheekh yuusuf cabdi cawid oo deeqdani loo soo wakiishay. maanta gaasiro ku wareejinaya $1,600 oo loo soo diray dadkaas ay soo direen $1,000 gabar safiyeleeda ayaa soo dirtay inkastoo ay tiri waxba magacayga ha sheegin ilaahay ha barakeeyo kurbo iyo dhibaato ayay naga furatay nebigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam qofkii qof muslima dhibaato iyo kurbo ka fayda ilaahay kurbo ayuu ka faydayaa ilaahay kurbooyinka adduunya iyo ku aakhiraba haydi ka faydo dadka kale $100 wax soo diray $50 $10 $5 $1 ilaa $2,000 baa ku jiray $5,000 $10,000 $20,000 $30,000 $100,000 ayay ka koobnayd. lacagtan waa lacagdii aan isu soo bedelay oo maartay isu soo minguuriyey totalkeedu wuxuu noqday $1,626. ilaahay haydi barakeeyo waxaa la hadheen iyo waxaa baxsateen bayna haydi barakeeyo. laakiin walaalayaal baahidu waa taagan tahay dadkana baahida iyo xanuunka haya marka loo eego dee ma dhowa fari kama qodna faanoore wax ku filan iyo wax dhowtoona maaha. runtii dadka islaamka waxaan ugu mar labaad ugu celinaynaa baahidii way taallaa $1,626 weyaan lacagtan imkana soo gaadhay. waxaa loo baahan yahay inaynu isbarbar taagno walaalaheenna xuskoodu ka maqan yahay laba jir iyo gujir weeyaan maskaxdoodu waana dad konton jiraa waxa weyaan caqligoodu muu korin. innaga waxaynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa maadaama caqligeennu korinaynahay inaynu caqligeenna iyo maskaxdeennaba ka bixinno sadaqada, waayo sadaqadu waxa weyaan caafimaad ka ilaalisaa. maxay haytay sadaqada waxay badisaa irsaaqada. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaynaa inaad sidii aad walba u soo dadaasheen si ka badan aad u soo dadaashaan oo dadkan wax soo geesa kale. waxaa iyaduna uga mahadnaqday deeqdani hooyo gaasira oo dhashay ubadkani islamarkaasina u ducaysay bulshadii wax soo tartay ilmaheed. dii wax alla wixii wax soo diray waa mahad celinaynaa. waxaan leenahay halka ka soo saartay in ilaahay mid ka khayr badan haydinku bedelo. waxaa intaa noo raacay baahidii weli waa taagan tahay. maalintii hore kolley lambarada is yara dhaafay laakiin lambaradii maanta insha allah waa ku soo celinaynaa. dee wixii wax awoodi karaya waxaanu nugu baaqaynaa in insha allah ay waxay ku caawin karayaan ummadda la soo caawisay. waxaan u ducaan uu soo diraynaa iyo sharafti wanaagsan iyo mahad baan u lahay laha caawiyo ninkiin baahan caawiyo ilaahay xaggiisa ka caawiyo. waanu u ducaynaynaa mahad iyo duco iyo yaan u soo diraynaa. maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga badda cas 24 TV furco.